بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دعوه يا ملك سو دنيده دعلده كجوكتان ومركله يو ايرو تي في وبرنامج غارا او مانتا ان كو وريسن دونو مروه نفيسه سياد محمد اما دكتوريسا نفيسه سياد محمد او دغن حافظه كاليفورنيا حافظه وين تايسلي دغمده غامغونجي نيروبي ان مروه دكتوريسا نفيسه وهي ورديسا ارمها سياسه wana gabadhii ugu horeysay Soomaaliyeed ee Nairobi ka bilowday ololaha siyaasadeed. Marwa Nafisa ku soo dhawow Aero TV. Waamadsantay walaalkay macaan waa dhawahay. Wayahay inta ka dib marka koowaad waa tuma Nafisa bal wax yar taariikhdaada kooban anaga iyo daawadayaasha nala wadaag. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaasha dhan waa salaamaya. Nafisa waa gabar Soomaaliyeed waa gabar Kenya wax ka soo bartay oo haddana South Africa si aaday waa gabar oo dadka shacab weyn isla ay garanayeen oo u soo shaqeysay xarunta Kenya weyn Safaricom oo haddana marka dambana South Africa amka wax ka barnaayna shacabka Soomaalida xuduudka laga xiray wax walba doodaysi oo Soomaali community u shaqeynaysi marka haddana rabta siyaasad u taagan oo haddana ka shaqeysa istaalka oo xaafad isla ku yaala oo shacabka u dagaalaysa mar walba shacabka baahidiisa u taagan een wayahay marka safari telecom bad ayaa tirwaan maleenaya inaad marka shaqeynaysay wali miyad ka shaqeysaa mise waa waqti hore waxaad ka soo shaqeysay wallahi hadda la muddo laba sano ah ma ka shaqeyn because waxa way hadda maadaama raftarnimo soo bartay hadda istaalka shaqeeyaa marka doctoraysa tahay dhaqtar marka noocay weyn dhaqtarnimada ka shaqeysay waa nas way community health way okay community health wayahay een dabcan dalka aad ku nooshahay Kenya waxa uu leeyahay siyaasado fara badan waxa jira xisbiya badan xisbi aad ku jirtay miyaa jiray mise waa madax banaanta adigu aan haddu waa madax banaan laakiin mar dhaw waa in la wadaagaa xisbigan gali doona ma sha Allah wayahay wax barashadaadii marka hore ma waxaad ka bilaawday Nairobi mise NFD mise meel kale aad ka soo bilaawday dugsigaaga hoose waxay la iyo NFD aan soo bilaabay deeraan wax soo bartay school koray kan u dambeeyba high school okay waa gartay ma dheeraad ka soo bilowday haa wax barashada marka hadana Nairobi aad ka sii waday dadana saasad u sii waday ilaa iyo heer jaamacadeed mise saa wayahay waxaan u imaneynaa dhinaca siyaasadda waxaad u hordaysaa siyaasad marka koowaad maxaa kugu dhaliyay inaad siyaasadda gasho walaal waxay ugu dhalay waxyaalo badan waxaan arkay hooyoyinkii Soomaaliyeed rafaadsan ee xaafada dayac badan ka jira ilmiye dhalinyarada waxa ay soo barteen waxay soo baxeen ilaa diploma PhD haystaan shaqo wadanka ka jirta ilmiye youth way rafaadsiin maamooyinka dhibaato haysta xagga istaalaha xag waxbarashada ilmaha wadooyinka waa silacsiin waa aragteen marka inaan shacabkii wax u qabta ayaan rabaa saas ay ugu dhalisay marka ma jirtaa cid aad kala tashatay arintan oo siyaasiyiin baa jira degmada Kamagunji gaar ahaan isla ka soo jeeda siyaasiyiintaasi community-ga dadkaasi ma kala tashatay arintan wallahi dad badan la tashatay way jiraan dad badan la tashatay kullina wallahi dhiirigelin ay walsiye gudigood wayahay marka inaad u oradid baa lagu dhiirigeliyay qofal buu dhiirigeliyaa hoobaysiin qasab Soomaali zayday ugu farxeen wayahay markaan ka imaado markaagii hore miyaad jecleed inaad siyaasiyad noqoto mise waa wax hadda markaad baahida aragto kugu dhaliyay wallahi markaan baahida oo dadka rafaadsan arkay zaid igu dhalisay wayahay rafaadka dadka rafaadsan dad noocay weeyaan ma dhalinyara ma hooyooyin ba bal dadka noo fasir dadka yihiin wallahi hooyooyinki ilmihii youths waa soo wal wax wal soo bartay Kenya qof kasta wuxuu soo bartay laakiin wax u dooday ma laha shaqo ma haystaan wallahi dayac badan ka jira wadanka okay dayacaasi marka ma isla ma Nairobi buu ka jiraa mise guud ahaan Kenya iyo NFD xaguu ka jiraa wallahi meel buu ku jiraa shaqo raid meel kasta ilmiye jaamacadeed soo baxeen shaqo ma haystaan meel buu ku jiraa wayahay Soomaalida waxa la yiraahdaa waa dad hal abuur badan waa dad wax curiya waxay sameeyaan Kenya ganacsi aad u fara badan ganacsigaasi iyo dhaqaalaha faraha badan ee cashuurta ay bixiyaan meena jirin wax dib loogu qabto oo dadka shaqo loogu abuuro wallaahi way jirtaa laakiin waxa way saytay mu aragni way jirtaa maanta maadaama isliya tabaaragtay Soomaaliya meel walba hodka ka dhigtay town ka tawaga soo guuray isliya la soo guuray
marka wax yarbo ma jirta dawladdu ma noqonsata laakiin wax oo at least xaq aan noosii doodo ma haysan waayahay marka adigu waxa doonaysaa qofkii dumarka ugu horeeyay ee arintan dhabarka u riday inaad noqotid ha insha Allah haddu ilay u garab gala waayahay ma jiraan gabdho kale oo Soomaaliyeed oo sidaada kale ah oo iyagana ku jira siyaasadda ama hadda raba inay soo galaan wallahi waa inay jiraan waa laga yaabaa waa laga yaabaa inay jiraan sax waayahay inta aan u gelita kale muxuu yahay xiriirka aad la leedahay mujtamaca aan Soomaalida ahayn ama down Kenya degan ama the coastiga degan ama NFD degan waa maxay xiriirka aad la leedahay wallahi xiriirkan leh waxa waa hortaani maadaama gabar oo Safaricom soo shaqeynaysa ahay wax badan aan soo qabtay xaafada wallahi wax badan aan qabtay waa ka runtii way taageerayeen ayagana isla su'aal kale Safaricom dad badan oo Soomaaliyeed ma yaqaanaan oo Kenya arag maxay qabataa maxayna u taagan tahay Safaricom maxay qabataa waxa way waa gaadiidka oo waxa way telefoonaha soo saara laymanka link lagu hadlaya kaararka aan ku hadalno waxaas dhanka asbaa kaambuniga soo saara way marka doctor sinimada ma ahne dhinaca kale farsamada iyo arrimahan wax kala kugu dheer marka Soomaa ha zaid wax badan ay dheer ha ma sha Allah ma sha Allah waayahay gobolka aad ka soo jeedid ee NFD waxaa jira sidoo kale dhibaatooyin badan oo ka jira dhinaca abaaraha dhinaca waxqabadka bulshada Mandera baad ka soo jeedaad gaar ahaan sadaa u sheegtay dhulka ma tagtaa oo Mandera iyo Garse iyo dhulkaas Siyolo iyo Moyale iyo iyaga wax xiriir ma la leedo ma tagtaa ah wallahi mar dhaw aan ka imaaday mar dhaw waxaan ka imaaday bis 8 aan ka imaaday wallahi security la ayaan haysta dhib badan ka jirataa meesha sayto rafaad badan ka jirataa inay Kenya tan loo maleeynaayo dhibkaas wax ma noogu sheegi kartaa walaal muxuu yahay wallahi security la ayuu leeyahay problem ka hay security le xagga amniga biya ha security wadanka amniga waayahay waxaa jira saad hore u sheegtay inaad xisbi dhawaan ku biiri doonto dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeedna way jiraan marka ma jira adigoo anoon doonay inaad ka hor dhacdo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal bale oo adiga aad ku dayato oo tidoodo kale ama heerka jooga inaad gaadhid aad doonaysid miyay jiraan walaay way jiraan sidii maxayda way jiraan gabdho badan ay jiraan haa gabdhahaasi marka ma dhinacay ka shaqeeyaan ma NFD bay joogaan ma siyaasadda guud ee Kenya ku jiraan ma madaxda sara walaay way jiraan sidii Amina Maxamed Fatuma Geedi gabdho badan aan qabnaa ku faan runtii okay marka xagee laga soo durtaa gabdhahaasi mid waxa way dawladda dooratay opposition kisiisay gabarna gabdho badan waxa laga soo doortay Nordistan masha Allah marka women rep ay ka tirsiin mise way ka sii sareeyaan women rep ay ka tirsiin min waa minister way waa minister masha Allah okay dhinaca ragga iyagu ma jiraan dad aad isleedahay waxay qabteen baa fiican marka saasoo kale inaan qabto ayaa laga yaabaa ma jirtaa ragga ragga way jiraan dad badan aa jirta waxa way sidii bare aad ducaala Yuusuf Xasan Soomaali misoo koobi kari wiil badan aan ku faanaa jirta oo parliamentna ugu jiraan oo saaid waxu qabteen masha Allah waayahay gabagabadii barnaamijkeena kusii dhownahay dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka yimid oo waxaa jira Kenya degan gaar ahaan Islii dadkaasi iyaga sideed xiriirkiinu yahay maadaama aad gabar reer Kenya tahay iyagana dadkaagii Soomaaliyeed yihiin xiriirkiinu siduu yahay waxqabadkii inay dhexmaray muxuu yahay maxaad iyaga ka filanaysaa inay ku taageeraan bal taa arrintaas ka war wallahi Soomaali Soomaaliyeed oo imaaday dad wanaagsan waaye waa dad oo dadka dhiirigelinaya waa dad business people leh oo xaafad Islii waxa waaye wax badan ay ka qabteen waa dad wanaagsan runtii waa zaid aan jeclahay dadkaas waa dad wanaagsan okay okay gabagabadii marka Marwa Nafisa ma jiraan wax aad cid aad la hadlaysid ood baaq u dirisid oo ama aad doonaysid inaad wax u sheegtid ama aad kala hadashid siyaasadda iyo xaaladda waxay tahay wallahi way jiraan dad badan aan jiraan waxa waaye hortaan waxaan dhihi lahay hadal badan han buuxsho haddana waxaan waa TV time badan aa time yar ay u socoto wax badan aan ka hadli lahay marka ani waxaan dhihi lahay maadaama Soomaaliya soo gabar Soomaalida ahay walaalahay shacabka Soomaaliya meel ay joogaan Muqdisho Kenya meel ay joogaan ba gabadhiina ahay maxaa rabaa inay soo saartiin oo gabadhiina oo isoo bixisay oo inay wax in qabato diyaar waa inay taageertiin aan u baahanahay waayahay waxyaabahaas leedahay inaad marka ugu horeysa aad leedahay wax ka qabo maxaa ka mid ah 1 iyo 2 maxaa ka mid ah
والله وحب بدن أحكي قوانا أرتو وحب برشلة إسكولها دولد ودت كم حوا إسكولها برايفت هذا كور فعلين إسكولها دولد إن أنا دب وهبين قصة ما وحافظ تكيس ودت كم ولا عقد بدل لك قاعدة يعني كديم نستعلها دولد إن أو حوا أرتو ومال في أي بي له قاعدين ما مو يكفري كدلان وحيل بونا يقر شيء سنبوم ما شاء الله ويا هي أنت أيان كشاف ميرنا برنامج هني مانتا أيان كور السنيني دكتورة نفيسة سياد محمد أو جوكتا كاليفورنيا إسلي كاموغونجي نيروبي أنا جانا وحنكورة جينينا يعني إنا تكون قولي سوتو أرنتا عادو سعوتيد أدو إلهي رادو وما تنتهي